hay'adda Udiyar Galowga Afooyinka dabiiciga iyo Kaydka Rashinka Qaranka Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii looga hortagi lahaa isla markaasina loo yareyn lahaa khataraha waxa munaasabada ka soo qayb galay hay'adaha caalamiga ah ee wada shaqeynta leeyihiin hay'adda ka hortagga Afooyinka dabiiciga iyo Kaydka Rashinka Qaranka Soomaaliland taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan waxa uu goorintii munaasabada ka hadlay isla markaasina arrintani faahfaahin dheeri ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga Afooyinka dabiiciga iyo Kaydka Rashinka Qaranka Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno ujeeddada u weynina ay tahay in aynu wax iska weydiino oo iska wareysano dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno masiibooyinka dabiiciga ama afooyinka waxa loo yaqaano oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqalo waynu ognaho isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii in wax badani ay waxyaabihii aynu qaanay ay iska bedelaan ama wax badan oo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan waxa aada soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha oo afartii sanadood labadii sanadood iyo barkii saddexdii sanadood u dambeeyay ilaa afar goor runtii dhacay ha kala xoog weynaadaane waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aada u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn waxa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynu dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah oo runtii nafa fara badan iyo maalba runtii khasaare mar walba keena roobabka dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan tabaabushu wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada waa in uu shaqsi iyo diyaar garow u yeeshaa waa inaynu diyaar garow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno guryaha aynu dhisanayna qayb bay ka yihiin diyaar garowgeenna marka aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin waxaan jecel lahaa in si fiican looga faa'iidaysto oo aynu sii wadno isku xidhka iyo hawsha guud ee qaranka runtii dhammaanteen aynu u wada xil saarannahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka hay'adda UNDP oo ay wada shaqeyn dhow leeyihiin hay'adda ka hortagga afooyinka dabiiciga iyo Kaydka Rashinka Qaranka Soomaaliland marka afooyinka macnaha waxaa ugu muhiimsan oo aynu dee maanta isugu nimi oo aynu kala baranayna oo ay tahay in idinkuna dee degmooyinkii aad dib ugu celisaan oo waxani waa cilmi ballaadhan oo la isticmaalay ah horumarisaan oo iminkaba kor baynu soo kacno halkii horeen joognay fahankeenu ka soo kordhiyay fahanka aad sii kordhisaan dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland ma haynaan sugno keliya maalintii wax dhacaan oo la isdaba yacyaaco waxaa jira waxa jira contingency plan waxa jira waa jira oo ah u diyaar garow ka hor intaanay waxyaabahaasi ka dhicin inkastoo not for hadda jira diyaar u yihiin iyagu haddana ta keligood ku hadleen meenno hadii maxaa wax dhacaan afooyinka lama arag hadii dhacaan marka meetingan oo kale amba seminaarkan oo kale wuxuu ku fiicanya waa kasii hortag ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray isla markaasina si rasmi ah u soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaana hadalladiisi ka mid ahaa ahmiyadda uu leeyahay kulankan oo lagu darsi doono maaraynta iyo dhimista khataraha afooyinku leeyihiin waxaad moodaa beryahan afooyinku noocyadooda kala duwani inay soo kordhayaan laakiin heerarkaas kala duwan in la isla jaanqaado la isku xidhnaado laga wada hawlgalo abaaraha iyo qaxa iyo barakaca iyaba iyaguna aafo keliya ka mid ah cunto yarida aafo ah maanta oo gaajo mar hadday meel ka dhacdo iyaduna waa aafo kale waxaasoo dhan in laga lahaado siyaasad qaran oo istaraatiijiyadeedii ay ku shaqayso Nadford u diyaar garow marka wax dhacaan qiimeynteedii iyo ka hawlgalkeeda maxaa dhacay horta waxaa dhacay aafo markay dhacdo waxa yimaada shock waa lagu hambabaraa waa laga dhaxaado dee waa xaalad aan caadi ahayn baa soo korodhay weeye macnaheedu marka xaaladaas in laga diyaar ahaado
وأن لغو هم ببرينون مركي دعضو مركي وحي لغا سيدقانا وين لقاطا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرقيسا.